بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هلكان إن كجسو قد بنينا معيتا السببت أي وجوجلستان دقاتير تهبل كوح كداوية أما دقاتير تداو دقمات كا دمان عذر رضا أن داوين كلوهلين ي عذر رضا عالم كقصب برامج كان أيان إن كجسو قد بنينا سيدا أن وذا أكسون هاي سينيس كا وأو كوي عذر رضا أدون كا كتشرة أما دت ككدا عام مقعيدو ذا دا يداوين تو ذا marka dhaqtar daawooyinka kiimikada wax ku daaweeya jaamacad uu galo waxa la soo baraa dhammaan cudurrada adduunka ka jira magacyadooda iyo daawooyinkooda wuxuu kala u bartaa cudurrada kuwa la iska qaado iyo sida la isaga qaado iyo cudurrada aan la iska qaadin hadii uu dhaqtarkaasi uu la kulmo cudur cusub oo aan adduunka laga aqoon wuxuu dub u fiiriyaa qaamuskiisi hadii uu ka waayana wuxuu ku yiraahdaa dhibanaha عذر كان ما أهان عذر أدون كلاجي قانو وحبا كما قبان كرنو عذر كان دقاتيرتا دقاتيرتا قار أو كم إذا دقاتيرتا سيكو ذا نحرست قبا أيادتك كلا تليا إن أي أتقان دقاتيرتا وحكو داوية دام دقمتك لكن دقاتيرتا هبل كام داو دقمتك مرك وحبرشة أي كجران وحال برا ديرتا وحترك إذا إيا دمان جيرك بن آنميغا جيد والبا يماشا داويو سيداس أو أي تهي waxay fiiriyaan cudurka meesha uu ku dhacay iyo dhirta u wanaagsan waxayna isku dayaan cudur walba xalkiisa in ay raadiyaan dhaqaatiirtaasi qaar kamida waxay ku guuleysteen cuduro lagu tilmaamo in ay yihiin cuduro aan daawo lahayn iyo kuwa lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa aan adduunka laga aqoon gabadhan waa gabar indiyaan ah qoyskeeda waxay ka kooban yihiin 4 caruur ah ayada ayaa waxay ku jirtaa daada ugu yar waxay degan yihiin magaalada Lagna ee dalka India magaaladan ayaa waxay caan ku tahay muslimiinta inkastoo qoyskan ayna ahayn qoys muslimiin ah waxay aaminsan yihiin diinta Hinduuga oo dalka India dadka intiisa badan laga aaminsan yahay aabeed wuxuu ka shaqeeyaa tareen hooyadeedna waa guri joogto gabadhan ayaa waxa ku dhacay cudur aan adduunka laga aqoon kaas oo ah dhiig ka imaanaya meel walba oo jirkeeda kamid ah waxayna ugu daran tahay marka ay ooyneyso ama ay carooto mararka qaar wuxuu ka yimaadaa waqti walba hooyadeed ayaa la daala dhacaysa sidii ay gabadhan ay ku daaweyn lahayd waxayna geysay goob walba oo isleedahay gabadhan wax waa looga qaban karaa ama waa lagu daaweyn karaa markii ugu horeysay waxay geysay isbitaalka ugu weyn magaalada ay degnaayeen waxana jooga saddex dhaqtar oo ah dhaqaatiirta ugu waaweyn deegaankaasi saddexda dhaqtar waxay sheegeen in ayna waxba ka qaban karin gabadhan yar waxayna yiraahdeen dhammaan sayniska kuma jirto cudurkan haya gabadhaada ayagoo kula talinaya in ay aado magaalada madaxda dalka India ee New Delhi halkaas oo laga yaabo inay kula kulanto dhaqaatiir aad u waaweyn iyo qalab sareeya waa ay tagtay magaalada ugu weyn ee dalka India ee New Delhi laakiin dhaqaatiirtii waxba waa ay ka qaban waayeen waxay kula taliyeen dadkii deegaanka bal in ay tagto habar wax sheeg sheegta Soomaalidu way aaminsan yihiin habraha wax sheega kuwaan ma aha muslimiin diintoodana waxba kama reebeyso mid kale haday isku kulmaan wax diintooda ay ka reebeyso iyo wax dantooda ah ay isku yimaadaan waxay raacan dantooda qaaska ah laakiin annaga waxaan nahay dad muslimiin ah diinta xaqqa ah heysa muslimiintuna waa ay ka istaagaan wax walba oo hawadooda farayso haday diinta islaamka ka hor timaado in ay raacaan dadka wax shak sheega quraafaadka iyo waliba sixroolyaasha faaliyaasha warkooda inay dadka muslimiinta raacaan waa dambi aad u weyn lamana doonayo haweeneydan waxay u tagtay islaan faalisa ah ee wadankeeda ah waxayna ku sheegtay waxa gabadhahay inay yihiin ruuxan loona baahan yahay in goobaha macbadkooda ay tagto si ay uga yaraadaan bay tiri ruuxaanta soo booqanaysa gabadhii waxa la geyn jiray goobaha ay wax ku caabudaan oo baadilka ah laakiin arintaasi markii horeba been ayay ahayd waxna uma tirin dad kale ayaa kula taliyay inay kaniisada tagto iyo dadka diinta kristaanka aaminsan taasna waxba uma tirin kadib waxay tageen meel sanadkiiba ay mar tagaan oo ay wax ku caabudaan sida muslimiinta ay xajka u tagaan oo kale sanadkiiba mar ayay kuwaan sanadkii mar tagaan ayagoo aaminsan in ducadooda la aqbalayo laakiin arintaas waxba kuma tirin sideedaba qofka markii uu qofka xanuunsan yahay waxyaabo badan ayaa loo sheegaa meeshaas tag meeshaas tag meeshaas ayaa laga daaweynaya
إنه إلهي سبحانه وتعالى وافجيو ماشي داوودي سكو جيرتا مويه مربا ميل ايو تغا قوفكه مانا دالو إلا ايو قوفكيس او عافيماد او هلو تاني وا هويو هوينا عرورتيدا كما داشو سي اي عرورتيدا عافيمادكيدا اي داوودهد اي او هشو markii dambe dhaqtar ba yimid oo ka yimid dalka Mareykanka dhaqtarkan wuxuu u yimid gabadhan in uu daweeyo kadib markuu warkeeda TV-ga ka daawaday waana dhaqtartu qasas u leh dhiga taasna waxba kama tarin hooyadii gabadha dhashay ayaa markii dambe waxay la kulantay dhaqtar daweeyinka dhirta wax ku daaweeya kaas ayaa ballan qaaday inuu daweeynayo una baahan yahay gabadha in ay asaga la joogto oo u baxnaaniyo hadaba sidaas ayay dhaqaatiirta daweeyinka dhireedka wax ku daaweeyo isugu dayaan in ay cudur kasta daaweeyaan waxana jira dhaqaatiir aan khibrad iyo aqoon buuxda u lahayn ku daaweynta dhirta ayagoo sheegta in ay dhaqtar yihiin kuwaas oo mararka qaar dhaqaatiirta bulshada anfacay dhibaatooyin u soo jiida laakiin dhaqaatiirta aqoonta buuxda u leh in ay dhirta wax ku daaweeyaan ayaa ku guuleystay cudurro بسم الله ان رنتي waxay ku kala duwan yihiin oo su'aashada weydiisay dadka jawaabo in dawada dabiiciga ama dadkan ku daweeya dawada dabiiciga wax waxay kaga duwan yihiin qoloyinka kale oo sababta ay ugu guuleysteen wax fara badan oo runtii maanta dadku ay fahmi laayeen waxay tahay qofka dawada dabiiciga bartay waxa laga yaabaa in uu qofka bilaaadanka ku fakaro inuu seliskiisa soo dhiso ama difaaciisa jirka difaaca jirka wuxuu keenayaa qofka marka la dhiso ee difaaciisa iyo dhan unugyada difaaca oo dhan ay dhismaan in wax walba oo qofka jirkiisa ku jira ay si fudud u baxaan xanuun oo dhan inuu si fiican u tago marka taasaa laga yaabaa marka iyagu wixii ku guuleysan waayeen inay fududaysay inay ku guuleystaan xataa cudurro la waayey oo la garan waayey wax ay yihiin in maanta la sheego in dadka dabiiciga ku daweeya ay runtii guulka gaareen marka saliska qofka bilaaadanka unbaa la dhisayaa difaaciisa la adkeynayaa ama cuntaha lagu adkeeyo food supplement la yidhaahdo ama dawo dabiiciya ha lagu adkeeyo qofka waxaa fiican in unugyadiisa difaaca uu noqdo unugyo dhisan oo wax iska difaaci kara marka qofku wuxuu ku guuleysanayaa cudur walba oo jirkiisii dilooday inuu dib unugyada ay u saaraan intaas aan ku soo gabagabeyna farxaan oo ka howlgala xarunta isku daaweynta dhirta qur-aanka iyo sunnada alhuda hebel medicine oo xarumo kala duwan ku leh magaalada nairobi iyo magaalooyin badan oo soomaaliya ku yaallo oo ay ka mid yihiin muqdisho iyo hargeysa ayaa lagu daaweeyey dad cudurro qariib ah la ildarnaa kacayga binti maxamed cali a leedaha cudurku aad mar badan baa qarsaday oon qarsaday ilmaha meel fog iga jiray marka dambe ilaahay subxaanahu watacaala ilmaygu ii keena isbitaalkaa laygeeyey anagu ma ogeyn meel layga hayo waxaanba islahay beerka baan ku bararsan halkee lagaa hayaa baan islahay haddii meesha laygeeyey waxaa la buro ayaa ku taalla islaanta killideyna kaga taalla waa la qala annagoo muxuu ahaa ii sheeg meeshaas marayno lacagti wadno $1,000 ka yar ku qali maayo uu na yiri lacagti wadno ayaa ilaa wadaadka alle ka yeersiiyey doctorka alle waxuu ka yeersiiyey ma qali karo oo waa daciif dhiiggeedana wuu yaryaa miisaankeedana wuu yaryaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii keenay muxuu ahaay sheekaan ilaahayna waa igu gargaaray daawada in badan aan diiday dadkoo dhan u ogyahay in badan aan diidawaxaanu daawaa ma laqi karee aan iska dhintay daaya mayaa la yidhi waa lagu siina waxna waa diiday waxna waa laysii ugu dambeystii anaa idhaala igugu daraadan waaba ku ladnaaday sheekha oo daawada arbadka gado waa sheekh fiican ilaahay haddaan ka cabsanayo daawo haddii alla kugu darayaan daawo u gadaa u haysta ilaahay subxaanahu watacaala aniga waa igu guuleeyey
وأنا في عنا هادر بلايا أنا ما قبض لو ذيك اليوم نشقدوا دوا شقيو وياهم هدنا الدواء وله وضع الحمد الشكر الملك لله. ما بنتي حنون كان مركا كليها مدو انت لايق وكو هاي حنون بسم الله طبع لبعطان سنة ما كبضان لبعطان سنة ما كبضان تانكم إلهينا داودا سو يوصو طبع دلالو شيق عصم مهد الله كقرسية وأدعي أنا وأدعي شيقا ونهلا إلهي إذن كيس أنا وأس قيبا وحان يصير وأقول ما تمر كانوا إلهي وإيقر كارو تكل يهيقن واشقينا يا بردنا ويارات بربيض ليه هدنا داويين كبان قاطع كهور إنتا نشيف فرحان لكم من حرومتن الهدى هربل قوبك العثمات دور أحسن باين الله شن إلح فهذا يقلوا داو حمي سوسينا يا يسو قرهن واقع هذانا كمان بري بعد ما شديك وضغ شغل حنونك أنا قد أنا بدبك وكتومي محوها عيش أنا قد أنا عمتدي وعنواي وخان أهان قرم واي هذا أبو دنباسة مركان أمر تاغنا أيا إلهي أولادي ذي كان مركاس أنتو عرر أنتو عرر أنتو عرر إلهي هالكاسو أسوه سمي إن لا قلم ربي مكسن داونا إلهي وصدر شيقاس ماما يفوش لي أفيري كليها حويان وشقينا يان فراق وطالة نخاطير تقاركو كوشين شفا مالي إذا ما سشافه نكاسا إبن واقو قلع مركز دنبني يركو مقلعي سائر برضا سائر وشي وحاي وشي تركي وأثر كمبيوتر هاي وشي وقادم وهي يعني وقادم وهي إلا إلا حقيقة أن جوك سيدا أفر مي مريها بس واس قلعي أفر مي وكردونة ها وكل دون إلهي سبحانه وتعالى قال لك إلهي وإقبت بهذه شيقا أنه إلهي سبحانه وتعالى يوصر العاثمات كي وقفتي مهم بنتي طبعا ما كانت لك روتي الشيخ فرحان وهل كان هو شيء طبعا داودة إسمه مركانا ملك الدول إن شيخ ويا هاي الشيخ داودة زي في عمتها صباق الشيخ داودة يقسيي إمساق هذا ليس إنه فقط ما أبدو إمساقه قاتل ما لا لا باب برود صدح باب وقعدنا وحي إذا دمنا لنا وقعدنا وقت سيد طبعا انت لن هل كان مركز إيماني سيد وحضا هاي قف بوكان أو قربها لك هايو أو لعاون هايو بل هذا جنجل دير أتسارن فهي كل جيم صفت كل جيم صفت كل جيم صفت الله عثمان دريما أنا عثمان دريما أول هو ما بلهن هو ذا الشيء ده فوق عنده ولا أنا يسافر اسمه لهن أنا كده رمته هذا إذا الحمد لله شكر العالم لا ما أدري تذكر كداونة يا أبو دبنتي ما حوشي جيسا إني لك عف ما كان جود ونفسي هاي تذكر حاجة سين سو دبنتي ما عن قاتينا يا أنا إن أسكت هو لا لأن مالك له أشوف عن عقلي ما دي إيه داود ما يشان تقاتل بسم الله هرت أولا إلهي ما هذا إسكاله مرة بعد يبص حد بما هذا إلهي بإسكاله إن تلاوك استنا إلهي بكوش قل كرت أتقادي سيد أنا كل حنوك إسكم أوجين والله يقل الناس قال يقل مركل يقل مدك بعدي هذا ماشي بوحي يقصوا لاتين مركل دم بشكي إسباري وحل يقول حنوك ساقو هايا كبعدي مركل إيش يقول حلي يقول هندي وين مركل حلقة جا مقام كرو بس أنا سكتشوجا أولي وحدة وأنا استعمالن لو حلي يصور شأن أركي إن شق فرحان أو الحي سينايو تضبط لنا إلى هاي وقصو دي وكبك سدنا حنا كاسهاي إن والله حريري حرن وكله بكارها أنت جي والله إلى هجد الشيء سكون نيروبي شوجا دوين بقى قري كم أنا قن عند دوين كي مركي وقى قري أسوق مركز وحنو تجهر جيسا
halkaasan kula kulmay u ibaaray wuxuu igu dhaxnu ku jira laakiin saas ma u weyna alxamdulillaah kulli ilaahay baa mahadda iska leh ilaahay waana anigana i waafajiyay dawooyinkii baan qaaday muddo dhowr bilood ahaan qaadanayay iminka bishii ugu dambeysay baan qaadanayaa oo qaybta u dambeysaya alxamdulillaah waxaan maxaad celinayaa allahay ii abuuray kow marka hore marka labaad waxaan maxaad celinayaa sheekh farxaan cali dhambil oo xataa dawooyinka qayb isiiyo iga qayb qaatay nacam dawooyinkaygii kaalmo badan ka geystay gacan badan ii geystay qalbi furan iyo weji furan aada iigu soo dhaweeyey marar aanan dawooyinka iibsan karayna wallaahi ii caawiyey caawimaaddiisu ii badnayd waxaan leeyahay jasaakallaah ilaahay ka abaalmariyo dawooyinka herbalkaana dadka waxaan odhan lahaa waxba yaan dawo iyo dhakhtar kale lagu meeraysana herbalka hala isticmaalan odhan lahaa hadday dadku tayada qaadanayaan xanuunkaas kulley waqtiga la iqalay iyo waqtiga dambe oo layga sheegay sanadba u dhexaysay sanadkaana markii u dambeysay unbaan xanuunka dareemay xanuunka markii hore ma qabin xoogaa xanuun iyo garaac iyo anigoo qof si dhammaanaysa sii ah qof ka saa'ilayay maxaa kugu dhacay kabacdi markii dambe isu soo baaday rabadaanta rabadaanteedii bay ahayd xanuunkaasaa laiga soo sheegay daawadii waan qaatay alxamdulillah ilaah imika way ii socotaa qaybtii u dambeysaan qaadanaya maanta haddii ilaahay ii qoro insha allah waxaanan u mahad celinayaa sheekh farxaan iyo shirkadiisa alhuda herbal baan u mahad celinayaa mahadda koowaad iyo talabaadna allah waa iskaleh qofkana waafajiya waxaana leha sheekh farxaan aqriya adduunka allaha ku xiftiyo anigana ilaahay waa iigu soo dhiibay inta ii dhimanna allaha ii dhammaystiraan lahay adigana qeyr allaha ku siiyo gacantaadana allaha ku barakeeyaan lahay baa mahad iskale waxaan muddo qabay xanuun ah xanuunka ah xanuun cilaash waxa xanuunsanayay muddo anigoo iska xanuunsanaya dhakhaatiirta hargeysoo dhan waan wada maray intooda badan cilaashyada waa lay geeyey alxamdulilah rabbilcaalamiin maalin maalmaha ka mida anigoo iska xanuunsanaya iska jiifa aadna u xanuunsanaya ayaa waxay timi inan dadna waxay igu tiri habar waxaa halkan ah cilaash dhakhtar ah oo dadku in badan ay ka heleen dawooyin dad fara badan ilaahay shimbir ka siiyey waa intaasoo habar ilaahay kaas yaa shimbire kaalay way kaxaysay waan tegay aada baan u xanuunsanayay waan dhacayay inta badan waxaan ku jiray suuxdimo koomo kale ah cuntadu way dhadhankeedu wuu iga tagoy may dhadhamaynin maan cuni jirin waxaan lahaa aada baan alxamdulillah xanuun fara badan dareemayay dabeetana markan afar cisho markan dawadii cunayay dhacdiinka wuu iga tegay waxaan dareemay isbeddel fara badan caafimaad fara badan calooshii dibirsanaydoo iga dhacday alxamdulilahi rabbil caalamiin cuntadii way ii dhadhantay saddexdi waqtiba waan cunay sida ay bini'aadamku cunaan baan cunay wiil aan dhalay oo miyiga joogo reerle baa suuxi jiray kabacdina nairobi habeen waxaan ka dhagaystay sheekha su'aal la weydiinayo arrimaha suuxinta ku saabsan intii aan laba furin wuxuu markaa sheegay suuxintu inay kala duwan tahdoo midna ay tahay mid la xidhiidha jiman iyo wax saasa midna ay tahay mid maaragtay qalal oo xagga maskaxdii waxaa la xidhiidha marka inay kala duwan yihiin isku mid ahayn marka wuxuu yihi ta suuxdii ta la xidhiidha jimanka qofku markuu dhacaayo takalaysa qofku waa soo daalaado wuxuu soo ogaadaa maalin ka hor buu gartaa inuu dhacayo laakiin takalaysa uu taagan yahay buu dhacaata midda jimanka ah halka markii laga furay baan u tegey wiilko maqan baan uga waramay isuu yahay suu dhaco bishii inuu mar dhaco inuu iska duulo isagoo maaragtay aan waxba dare aan waxba shakiya lahayn allah barakeeya sheekha saddexda uu qoray oo kala duwan oo mid kiniin uu yahay midna biyo kulo lagu darayo midna shaaha lagu darayo muddo lix bilood odhowa dawaasi socotay muddo sanada markaa wiilkii xanuunkii lagu maaray sudowada u bilaabay awal wuxuu dhici jiray bishii hal mar ama laba jeer laakiin dawadaasuu u bilaabay oo hadda hal sana laga joogo dawadiina way dhammaatay xanuunka suuxintaa lagu maaray ilaahay baa mahad iska leh mar labaad ba haddana waxaa ila kulantay gabadhaan dhalay oo dugsiga sare ee dhigata gambool yaa say u joogtay matag bilowday aan xumad lahayn dhakhaatiirta halka waa u geynay gaas tari bay qabtaa baa lai daba waa loo qoray waxaa iska bedeli weyday haddana xamar baan u qaaday isbitaalo xamaraan geeyey gaastii bay sheegeen waxba isu bedeli weyday
هذا هو حالي تركيا وفي عن إسلام تركيا هو تركيا الجيي دوادي قاس يوم بوشيغي وحاول اسم الدليل ويدي قرر وانكسو عليي ميراها علاج كان جيي قرآن كالغصارة وحاول اسم الدليل ويدي تطبع مركا وحايا يعني هرقي سوقا دو حاجرة توبا عروش اللي قليه وقلقوا يا وحا وركوشتا كوشرة هرقي سان جيي توبا صار اللي قليه لعام بالاقا قاضي نيروي بالودري قاس نور سميسي كوشيغي استسيدي هوري دوا لوقري dawadi waa loo soo qaaday oo isbeddel weeydi markii uu isaa ahayd oo iyada ay marayshay oo dhul dhacday oo ay kici weeyday baa islaam waxay u tiigare oo joogtaa ma ku dayday ma la xiriiray qoladan la yaado huda heerbal qolada dad badan baa isku bedelay dawooyinkooda oo ilaahay uu caafimaad ka siiyay ana marka ma wax xusuusnay bal waa yahay waxa ay waas diwaan geliyay la siwaa dhaqtarkii مشروع كرهن مركز سوى على الحريري حالا دلقوا رمي تمر دخلا يساي تهاي أنت مدرك سعودي سدح دو قري أو مدوي هاي شراب من نوي هاي كنين من نوي هاي مد بضاعه الغدر وين بيا هاي وحساسة نسيمونا مركز لو تعرف شو بده يستعجل متجلس كتاعه أي سعر أي سعر أي سعر كأول واجيفته بالأخير كيمي دودي يمت كلو مت كلو كوريه بو قري دودي مركي ها ودي لا لا وقت دبالة دم بي إسقول كيا دي قبل دي مركي الحمد لله رب العالمين ده هاي بعوض كنا كنا عثمان كنا كنا لكن حرون تاسي دوي إنك أي يبيسوا دوي إن تيجوا ناقصن أنا جانا مركي هرب حوالي شيء ده تلقى هو يطلب ما مارتي اسم أول لخاطر تقول ده شيء بس بدل كهلاي مركي أنا لبضة أحمد بقول تجي لبضة بيلاه يقول بيقول كل مية وأنا أم هذا علينا يا ما ملك أيو لخاطر تأيو ضد كمارتي كهولن حرون تأيو هول هذا idinku raadi aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa intaasii nooga eeg barnaamijkeenii qaaska ahaa ee maanta aan kaga hadlaynay maxay tahay sababta ay ugu guuleystaan dhaqaatiirta heebalka wax ku daaweeya ama dhaqaatiirta daawo dhaqameedka cudurrada aan la aqoon iyo cudurrada daawooyinka loo waayay الأفكار وكب الخيال وتاهت الأشعار وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار وكأنني بنت ستشكر أمها فالقلب باك والدموع غزار فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار هي جنة آوتني في غرفاتها عصر تقاصر دونه الأعصار فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار هي جنة آوتني في غرفاتها عصر تقاصر دونه الأعصار في مثل هذا حارت الأفكار وكب الخيال وتاهت الأشعار وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار فيها نهلت العلم غاضا نافعا